aan idinku soo booqdo magaalada Columbus si aan kala qayb qaato munaasabadan aan ugu gurmareyno walaalaheena Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay degmooyinka Beledweyne, Bardaale iyo Baardheere iyo meelo kale oo ay dhibaatadu ka dhacday. Runtii markii uu dhib ka dhacay waxaan la soo xiriiray dhalinyaro badan ee gobolka oo ay hormuud ku yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee hortayda fadhiya ka muuqda iyo ganacsatada magaalada si aan uga horan gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee geeska gees dunida laga wado. Maanta oo kale waxaa nooga baahan yahay midnimo, istaageerid, samafal iyo kuweena wax haysta gacan ka geystaan gurmadkaas. Dadka Soomaaliyeed weligood waxay caan ku ahaayeen istaakulaynta, maantana maba ka sii jirto 70,000 oo qoys wax ka badan ayaa magaalooyinka ka barakacay. Allaah subxaanahu wa tacaala wuxuu xadiisul qudsi ku yiri dhulka isugu naxariista si aan samada idkaaga naxariisto, eebbaha naga asturo xilkaas na sugaaya iyo waajibaadkiisa naga saaran inaan u gurmanno hooyooyinka iyo caruurta dibadka yaalla. Runtii waa ka jawaabnay asturaadda Ilaahayna waa nagu asturay markaad aruuriseen 120,000 jisaaka labar labaad. Aniga ka marwa ahaan waxaan halkan idkuuga imid oo aan safar dheer u soo galay inaan hormuud idkuugu noqdo hawshan. Waxaana tegayaa gobollo kale sida ay si aan u dardargeliyo hawsha aan caawa halkan ka bilownay insha Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee halkan joogo waxa idin saaran waajib gooni ah, sababtoo ah dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira cidda ugu badan ee ku dhacayso waa hooyo Soomaaliyeed iyo caruur Soomaaliyeed oo ah kuwa ugu nugul dadka. Aan gacmaha isqabanno oo aan sidiina lagu yaqaanay Alla waxaan ugu baryayaa in shacabka Soomaaliyeed ee idaadku barakiciyeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala culays ka dulqaado. Waxaan idinkaaga codsanayaa in dhaqaalaha la aruurinayo loo xil saaro guddi si hufan u maamulo.